عبد الناصر حاج شروع محمد. tartanka kursiga hoob ee bar afar oo ahaa mid adag ayaa xalay lagu qabtay magaalada beledweyne ee gobolka Iiraan, waxaana ku tartamay ilaa shan musharax oo kala ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Ow Daahir, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Deere, xildhibaan hore Cabdinaasir Xaaji Shirwac, agaasimihii hore ee TV-ga qaranka Faarax Dharaar, iyo Bilan Bilan Maxamed oo xiise u yeeshay tartanka. tartanka kursiga hoob ee bar afar waxaa la aaday wareegga labaad, waxaana u gudbay xildhibaan hore Cabdinaasir Xaaji Shirwac iyo Bilan Bilan Maxamed. ugu dambeynna waxaa 62 cod ku adkaaday Cabdinaasir Xaaji Shirwac, halka Bilana ay heshay 40 cod. gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini ayaa ku dhawaaqay natiijada. wuxuu dhacay sidaan: Bilan Bile Maxamed waxay heshay 40 cod, Cabdinaasir Xaaji Shirwac wuxuu helay 62 cod. sidaas darteed Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed baarlamaanka 11-aad ee federaalka Soomaaliya wuxuu ku matali doonaa kursiga nambarkiisu yahay eber afar, ayuu natiijada hordhaca ku guuleystay Cabdinaasir Xaaji Shirwac Maxamed. Bilan Bilan Maxamed oo jibisay derbiga ku hor gudban dumarka ee ah inaysan geli karin tartan xor ah ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay natiijada ay heshay. xogayaha waxbarashada xisbiga Himilo Qaran Cabdinaasir Xaaji Shirwac, oo sidoo kale ka mid ahaa baarlamaankii carta, ayaa waxa uu cabiray dareenkiisa. guddigii sida nadiifka hawshu daadinayay oo u yaalay kursiga qiimaha iyo qaayaha, waxaa kaloon u hambalyaynaya walaashay xildhibaan Bilan Bile oo ah ficlan gabar ka soo baxday kaalin weyn una muuqatay dadkana ku abaalmariyeen waxay mudayd. kursigu waa kuwada guuleysanay ee lagama guuleysan, ergadiina doortayna waa uga mahad celinaynaa, marti sharafta kale waa uga mahad celinaynaa, waqtiga dheer ay u dulqaateen inay la joogeen guddigan mar labaad mahadcelinaynaa. doorashadan ayaa ahayd tii ugu horreysay ee wareeg labaad la isla aado guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, waxaana sidoo kale ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee xilli habeen ah lagu qabto magaalada beledweyne. Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.